maanta waa taariikhdu tahay 27 bisha Abriil 2021 saaka qiyaastii 6 iyo 10 daqiiqo and 6 oo dhiman 10 daqiiqo meelahaas saas inta aan fila xarunteena mustaqbal media kilometer 4 raadiyaha iyo telefishinka waxa soo galay ciidan ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliyeed oo anaga u fahanay inay ay baaritaan iyo nabadgelyo ka shaqeynayeen aniga xarunta maana joogin shaqaalaha isoo wacay 5 qof oo gudaha joogtay 2 qof oo ilaala ahayd iyo 3 qof oo qofna shift editor ahaa qofna online editor ka ahaa qofna oo farsamo yaqaan kala ahaa waxay ii sheegeen in ciidan uu banaanka joogo waxaan idi ka fura soo galaan haday nabadgelyo iyo ay rabaan inay ogaadaan u fududeeyo ciidanka markay soo galeen gudaha waxay ii sheegeen in taliyaha ciidanka Haramcad Fanax uu yahay ninka hor socda markii iridii laga furayna waxay bilaabeen shaqaalaha inay dhahaan banaanka u baxa qaarna ay dilaan oo garaacaan intaas kuma ekaysan waxay galeen xafiisyadii ay shaqadu ka socotay maalin caadiyan oo ahayd oo maalin shaqo ah waxay meelaha xiran waxay bilaabeen inay jebiyaan wuxuu ku jebiyaan qalabka qaar inay burburiyaan qaarna ay qaataan shaqaalaha qofka ugu daran oo dhibaatada ugu xoogan gaartay waa Bashiir Maxamuud Yuusuf oo shift editor ah oo xalay ku jira shaqada oo saaka ka bixi lahaa 11 ama 5 saac ama 11 aad ayaan runtii uga xumaaday sida wax u dhaceen markii dhibkaas u dhacay waxaan isku dayay inaan la hadlo dadka ay hawsha qusayso oo wasiirka amniga iyo wasaaradda rafaafinta iyo dadka ka shaqeeya iclaamka oo dowladda waxba ilaa xilligaas la joogo ima suurta gelin xaruntii waxaa laga qaatay 8 item oo isugu jira kaamirooyin iyo kombiyuutarro hal kombiyuutar oo kamid ah nin ka shaqey jiray mustaqbal oo yaqaanay ciidanka ayaa yiri aniga isiiya saa soo celiyay kaas kombiyuutarkaas laakiin intii kale oo ku jiro personal computerkaygi aniga ii gaarka ahaa oo xafiiskaygi yaalay wixii ay qaadi waayeenna way burburiyeen laptopkiigiina way qaateen warqabadka sidaasoo kale wixii yaala waa qaateen online-ka iyo TV-ga wixii yaala way qaateen waxay galeen guryaha ay shaqaaluhu jiiftaan waxay ka qaateen wixii alaab yaalay ama shoobin ha ahaato ama wax lagu jiiftaa ahaato ama jaajaradii moobilada ha ahaato runtii taasaa igu qasabtay inaan shirkan qabto oon u sheego dad badanna dowladdana waa la hadlay intii aan la hadli karo laakiin waxay ahayd arrin xaaraan ah marka la fiiriyo dhaqanka iyo dowladnimada marka la fiiriyo dastuurka marka la fiiriyo xeerka warbaahinta oo runtii maanta meel mar ah sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta waddanka joogta waddankan xilli ciidanku ay dadka muwaadiniinta ciqaabaan oo ay dilaan oo ay jir dilaan oo ay dhibaateeyaan oo hantidooda qaataan uu soo maray waana la arkay wixii laga faa'iiday iyo sidii wax looga helay dowladdana waxaa laga rabaa haddii mustaqbal dacwo loo qabo ama aniga la ii qabo ama cid naga tirsan loo qabo hanaanaa jira annaga waxaanaa sifilyaanis dad rayid ah oo dowladdu ay laysan siisay ku shaqaystaan oo ay diiwaangelin siisay ayna canshuurto markaas wax la ii sheegay oo ilaa hadda laygu haysto ma jiraan xarunta waxaa yimid taliyaha booliiska gobolka ninka la yidhaahdo Farxan Qaroole xaafadayda anuu joogo wuxuu la hadlay ninka waardiyaha gaarka ay ah wuxuu yiri ilaa hadda shii waan la hadlo wuxuu yiri kaalay halkan imaaw aan joogno marada waxaan arii adinkoo ciidankii yacni waxaan arii shaqaalihiina jirdilay oo dhibaatadaas geystay alaabtiina burburiyey gobolna qaatay say u suurtagelisaa inaan anigu imaado xarunta markii dambena waa iska tagay buulina ma hayno marka laga reebo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka muwaadiniinta caadiga ah iyo ganacsiga cid waxaas nagala hadasha oo xitaa na tuunta ama na eedaysa waxaani marka waan fahamsanahay meesha ay lugta ku leeyihiin waxa ay lug ku leeyihiin qalaasaha iyo wadanku qarka uu ka sii dhacayo waxay lug ku leeyihiin habka ay dowladdu u dhaqmayso runtiina ciidanku markay isdagaalayaan 1996-kii waddankan ciidanka isku dagaalay ciidanka qabsaday
markuu qabsaday kadibna 30 sano 20 sano kadib asagaa isku dagaalay ciidankii kala qaybsamay asagaa isdagaalay dadkiin uu baabashay asna waa isdhibaatay maanta ciidamadii ayaa laba dhinac ah oo ayaga isdagaalayaan kuwo wax diidan iyo kuwo wax ogol sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mushkiladaasi waa mushkilad oo dawladnimada iyo dadka iyo warbaahinta iyo musaalaxada wadanka wax u dhibaysa anigu ma diidani dadka in la baaro laga shakiyo la tuhmo la eedeeyo waa wax iska caadi ah qofkii la tuhmo inta la dacweeyaa la heli karaa in laga garbaxo hadduu garbixi waayana in cid garbaxda garbixisa loo geeyo tacaddi weyn ayaana gaadhay dhibkan mustaqbal iyo shaqaalaheeda gaaray kama foga warbaahinta kale kama foga muwaadiniinta kale horena waa ugu dhacay haddana wuu ku dhacayaa maxaan rabaa marka waddanka dowladda ka jirta haddii iyadu ay mas-uuliyadda qaadi weyso wax gaar ah laakiin qalabkii la qaatay iyo dhibaatadii la geystay waxaan rabnaa in laga garaabo laga jawaabo waxa ay ka qaban karto ay ka qabato dadka aabta qaatay iyo kuwa burburiyay waa la yaqaanaa dhar dowladeed iyo astaan dowladeed iyo astaan qaran ay xiran yihiin waddankeena joogaan namana soo dacweynin oo intana soo dacweeyeen oo ka garbixi weynay xanaaq kuma aan sameyn waxaas meeshan ku naalna ma is aqoonin wax naga dhexeeyay oo isku dagaalnaana ma jirin annagana dee haddii la dacweynayo dad ma nihin tuugana ma nihin dad wax dilina ma nihin dad waxaan nahay wakaaladda wasaaradda warfaafintu ay siisay waxay ku shaqaystaan oo sharci ah sida ganacsi kale loo siiyo waxaan rabaa marka inaan ka codsado wasaaradda warfaafinta ra-iisul wasaaraha maxaa iraahday wasaaradda amniga ayagaa xilkii haayaan dhib weyn naguma haysto alaab la qaato iyo dad la jirdilo waa soo naqaanay laakiin dowladdan lagama filayni dowladdan wixii laga filayay waxaan ma ahayn markaas aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magac mustaqbal iyo magaca dadka dhibaatadani gaari doonto waxaan codsanayaa oo aan weydiisanayaa waxaan ahay muwaadin oo waddanka u dhashay oo degan oo ka shaqaysta oo fasax shaqana haysta inaan shaqaysto fasaxan u haystaa inaan wax sheego fasaxa la ii siiyey dowladda Soomaaliyeed ayaa fasax ii siisay inaan anigu taxriir sameeyo idaacaddu ay sameyso suxufiyiintuna ay sameeyaan sidaas awgood qof iga qaadi karta oo xoog iga qaadi karta dee ma jirto dowladda iga qaadi karta be sifa sharciya mar kasta oo qofku uu ku duulo sharciga iyo qaanuunka mar kasta oo dowladdu ay waxaa samaysana faaxishadu waa sii badanaysa xumaantu waa sii badanaysa bulshada rayidka oo aan ka tirsannahay iyo ururada aan xubnaha ka nahana waxaan ka codsanayaa inay arkaan dhacdadan foosha xun ee xukuumaddii iyo dowladda iyo ciidankii ay geysanayaan internationalka dad badan ayaa ila soo hadlay macluumaadku way sii og yihiin ayagana waxaan rabaa sidii ay waxaan fahmayaa barashar badan aan u baahannahay oo dowladda waxaan ogahay dad badan aa ku jiro dowladda aaminsan dowladi waa tii laga cabsado oo laga cararo tacriifkaasina waa tacriif khalad ah oo khaadi ah oo waddanka bahalnimo iyo waxshinimo usoo jiidaya dowladdu waa tii taxtal qaanuun ah oo qaanuunka iyo sharciga u hoggaansanta ciddii aan sharciga iyo qaanuunka u hoggaansamayni oo dusha ka fuushaahi dowlad maaha waa dad qowlaysata ah oo qof kasta oo muwaadin ay u baahan tahay inuu iska celisho ogaadana marka muwaadiniintu ay dowladda ka shaqaysan waayaan oo dowladdu ay u turi weyso oo dowladdu ay u naxariisan weyso oo dowladdu ay u fududey weyso inay shaqaystaan waxa ku xigaahi waa inay raadiyaan khayaaraad options kale bal qofka inuu si kale u noolan karo hubmiyuu qaataa qole hub qaata miyuu ku biiraa wax kale muu sameeyaa sidaas awgeed waxaan codsanayaa ilaa hadda sheekadu waxay dhacday saa inii sheegay saaka aroortii ilaa xilligaas wax yidhaahda waa eedaysan tahay kaalay oo mustaqbal eeda loo haystaana ma hayo wax alaabtii la qaatay oo dadka qaatay aan aqaano anigaba ayagana yaqaanaan taliyaha ciidanka haram cad fanax ayaa xafiiskayga yimid isaga ayaa ka dambeeyey burburinta alaabta iyo qaadashadeeda askartiisa kala shaqaynaysay farxaan markuu yimidna anuu yiri imaaw anigana waxaan u sheegay inaan isku aamini karin laakiin aan u baahanahay cid kale oon aamino wasiir ku-xigeenka warfaafinta u sheegay inay la xiriiraan oo arrintiida ay kala hadlaan waxay iga baahan yihiin markaas waa mahadsan tihiin adinka iyo s j s iyo fasaj
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكين Premier Bank. فإذوين كPremier Wallet وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا أديقو جوغا قوب تابا داد كان أكاونكا كولاهين بانجيك Premier وآي اسك ديوان جلين كران Premier Wallet دوكامدا إيا قنعسيادا كالدوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا لعقا أياد ودري كرتا قوفكالي لغوغونا سو ديري كرا سيفضود أكاونكا أغا iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.